بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنتو تاريخ تهاي كوبي صدنك أغسطس الله بكون يافر لاتن وحا فرحد وين نوع إن أنه هل كان كلا شير كلا قادني هول كان عدمي هول حرونتا كوميشن كدور شوين كقرنك أنه كلا قادني قد هوليت كي أما تاس فوس كي حسبية دي أورادة كلان كان أودارنا محوها إن shaqooyinkii inoo soo qabsoomayna aynu dib ugu isku sameyno shaqooyinka inoo yaalan aynu u qorsheyno hadii la ka dhigo waxa kamida tababaradii soo dhamaaday task force-ka loo qabtay ama guddi hawleedka loo qabtay iyo wixii ka soo baxay iyo wixii laga faa'iiday waxa kale oo kamida ha inaannu ku wargelinay xubnahan task force-ka ah halka ay marayaan daabacada listada kama dambeysta ama final voter list-ka oo imika gacanta lagu hayo waxaan kale oo ku wargelinay halka uu marayo diyaar garowgii hirgelintii aan isla qaadanay arintii iris biometric voter verification ama muxuu ahaa tijaabadii aynu caasimadaha muxuu ahaa lixda caasimadood ee dalka aynu ku tijaabinaynay iyo procurement-keedii iyo tender-koodii arintaas oo run ahaantii warar badan oo been abuur ah laga faafiyay oo guddiduna ay kulley aanu iska wareysanay waxa weeraatay dhiban aanu kuma aragno ka commission ahaan wararka laga faafiyay waxa kamida in la yiri indhaha dadku wax yeelaya iyo warar aan jirin taasna run ahaantii waa mid aanu anagu hore isla soo aragnay horena u tijaabinay waxaanu kula ka wada hadalay diyaarintii ama diyaar garowgii waraaqihii lagu codeynayay oo hadda socda kala xulistii shirkadahii hadii ilaahay ka dhigo commission-kuna u bixi doono muxuu ahaa safarro ku saabsan xaqiijinta ama muxuu ahaa qiimeynta lagu sameynayo shirkadii soo xareystay khaasatan dalka Ingiriiska ama UK iyo muxuu ahaa dalka Imaaraadka oo arintii qalabkii BVVS-ka ay commission-ku kala bixi doonaan hadii ilaahay ka dhigo waxaanu kala ka wada hadalay diyaar garowgii ama hawlgelintii shaqaalaha gobolada iyo degmooyinka ee commission-ka iyo tababarkoodii iyo jadwalkoodii waxaanu kala ka wada hadalay u diyaar garowgii qiimeyntii goobaha haday tahay goobaha muxuu ahaa magaalooyinka iyo miyiyadaba iyadoo dhinacyo badan laga qiimeynayo dhinac amni laga qiimeyn doono hadii ilaahay ka dhigo taana qorsheheedii aanu la wadaagi doono waxaanu kaloo u sheegnay guddida isla wadaagnayna xeerarkii ama xeer nidaamiyihii uu nafarayay xeer 91 inay dhammaystiran yihiin sida xeerkii anshaxa xisbiyada iyo ururada ee doorashada lagu geli doono hadii ilaahay ka dhigo iyo xeer nidaamiyihii lagu aasaasi lahaa guddidii xalinta khilaafaadka muxuu ahaa ama ilaalin lahayd xeerka anshaxa waxaanu kala u gudbinay maanta shuruudihii laga rabay saddexda xisbi ee geli doona saddexda murashax ee u tartami doona jagada madaxweynaha waxaanu u gudbinay task force-ka si ay ugu gudbiyaan xisbiyada ku tartamaya doorashada madaxweynaha guud ahaan kulanka iyagu intaas ayuu daarnaa shaqadii commission-kuna way socotaa hadii la ka dhigo task force-kan waxaan uga mahadcelinaynaa mar walba taladooda iyo muxuu ahaa shaqada commission-ka inay nagu ag joogaan oo wixii talo iyo tusaale ahna ay mar walba na siiyaan anaguna waa soo dhaweynaynaa runtii waxaa farxad weyn oo ah maanta inaan commission-ka doorashooyinka kala soo qaybgalo kulankan oo ah mid ay warbixin kooban nagu siinayeen halka uu marayo diyaar garowgii doorashooyinku waxaan aad ugu faraxsanahay in commission-ku ay nala wadaageen aan xog muhiim ah runtii oo ku saabsan diyaar garowgaasi wax waliba oo u socdo sidii timeline-kii ama qorshe hawleedkii markii hore ay commission-ka doorashooyinku ay sameeyeen deadline-iskii ay wada qabsadeen ay wada miidgareeyeen marka runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa commission-ka doorashooyinka xilkasnimada iyo hawlkarnimada ay muujiyeen waqti adag iyo duruuf adag bay ku shaqeynayaan waxaana shaqeynayaan runtii saacado badan oo aad iyo aad u dhaadheer marka shacabka reer Soomaaliland waxaan doonayaa inaan ugu bashaareeyo inay doorashadii dhacayso xilligeedii ay ku dhacayso insha Allah nabadna ay noogu dhacayso dadka shaqada inoo qabanayana aynu ku garab galo aynu ku bogaadino hawsha wanaagsan ay hayaan oo runtii culayskeedana leh annaguna xisbi ahaan annagoo halkan wada joogna taasaan ka wada shaqeynaynaa inaan commission-kana taageero u noqono la shaqeyno caawino fikradahayaga u sheegno annaguna marka arrimaha doorashooyinkii nabadgelyada iyo waxa la xiriira noqoto si siman oo walaaltinimo aan uga wada shaqeyno sida hore loo sheegay guddidu waxay ku socotaa
قرشه وقت جاود لكتي إن لو قبته دورشوين كا وأنا دداليان وحنا مقتايني وحي هول وتعلوردن أي دياريين مركال كان نحن بالشوين كتر في السمال في قد بينا إن أنا كوكا نحسن هاي قاب كو غدا ندير قرب الدورش هذا سلام مقتانا إن دورش الوقت جاي كل دعيسه وليبا سن نبضة يقول دعيسه وحابة عصبة كو كرديون ولقوا هجاتين يو قاب كدورش هذا كل اللي بيوضعن دلال بدن بيموتشين سيقود هان قديقة دورشين كو قرم كيدا كم استويلة دو حد دورش الله قبانا يو لكن حزبي دي وغردونا ودين عيدي كو ترتيم يو عدك مارك عالكن ما انتو حان كسو قدوين نين كل سنوي بوحدة اي حزبي دي وغردو اي كو قبان قديدة دورشوين كا بلشوين ترس ما معلان ودي القروبان واي عدكو دا سدا هرالو الشيء يعني ودي القروبان سدا حيطو بانك نوفمبر إن شاء الله نبدأ نقول لك هذا السنة بدينا حلين هاي أنت هالد قابتين هردكم هالسنتين أنت هدينا ذلك هالك هالقصي وضع سيجودنا ضل ديمقراطية هاي ندعم كحزبية ده بدن دورتي دور شنا لغو ما أعرف تجعله أما لغو كله غريب حكم كامل لغو سيجوعين تبع بركاب بالشدة نسوي دير قلنا بشيء مكودن بيسي وأقول كل حد ما في ليا يعني كم شو كدور شو إنك لا كلنا كاسون كل شقيني دور الشدة إياها بسم السعود كدور الشدة هذه أتبع نقول فرح صنع هاي كلمة دي إذا ما أنت وحوي إن الشعب وناس ومال لنا لو داقنو إن دور الشدة ديار طاي لحظة إن إيا إن أنت هالك عفر ديا وحق بيا كواهي إن أنا يترين إن دتك كارك ودي سود ويستان قف ولا بكار كيسي إن أنت سود ويستو مال وحصوصا كرو هدو كقاعدة كرو لو هدو تكان دجانك السوق هدو جرو قدقو هذي سوق وكيا لنا وكقادو جرجر دقو أيوب أن ما أنت دوني نحن شعب السودان لأن أشجعنا إلا إمك وحور وراء ونمن كأي إيران ثان جاهية مشروع السودان لأن حلنا هاي وحب ربك عندها هل تشوتشيو أن جا حسبي هذا أن جا حسبي ذي والرضيع وهل كان كلن وحنو قابل سنة هاي كمش كدور شو إنك قرن كينا نورك كقادنا ونقارسنا تاجريا شيء ذي حسبي هذا يا والرضيع waxaan idii sheegaynaa inaan wax la wax naga qabi ah oo kumishka doorashooyinka ka qabi ah aanay jirin dalku uu dareerayo doorasho nabdoon waxa weeye keen helaabo waa keeni Soomaaliland waa mid waxaan leeyahay shacabiga Soomaaliland nabadgelyo ku codayna haduu Ilaahay yiraahdo aynu duceyno nimankaas duun bay u baahan yihiin duco iyo nabadgelyo iyo kula garab istaagno farxad iyo rarayn kula barbar istaagno haduu Ilaahay yiraahdo waxa maanta sida wakiilada xisbiyadu ay hore u sheegeen laga wada hadlayay habkii iyo hanaankii laga wada midaysnaan lahaa inay doorashadu ku qabsanto komishanka doorashooyinka waxay warbixin buuxa ka siiyeen wakiilada oo ka wakiila daneeyayaasha siyaasadda oo dhan haday tahay xisbiyada iyo ururadaba meesha ay marayso ilaa hadda shaqada doorashooyinku waxaan si mug iyo miisaan la u bogaadinaynaa maanta shaqada hayaan gudiga komishanka doorashooyinka qaranka oo ah shaqo maanta lagu kalsoonaan karo boqolkiiba boqol oo dariiqa u jaaxaysa in doorashadu jihadii loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay ay ku qabsoomayso waxaan kale oo aan runtii aad uga bogaadinaynaa hanaanka farsamo iyo xirfadeed iyo isku duubni ilaa hadda ay komishanku ku wadaan shaqada oo ah hanaan ka qadiman habkii hore ee lagu talagalay oo waqtigiisi mid uu shaqo waliba ay ku qabsoomayso waxa kale oo aan shacabiga Soomaaliland aan u cadeynaynaa in halkan ay wada fadhiyaan daneeyashii doorashada ee dhinaca siyaasadda ay dhamaantood yihiin dad isfaham maanta ku wada shaqeynaya haday yihiin xisbiyada iyo haday yihiin ururada iyo haday yihiin komishanka hawsha loo xilsaaray labaduba maanta jawi isfaham oo ka duwan jawigii hore ee lagu wada shaqeyn jiray maanta ay ku wada shaqeynayaan oo dhamaantood lagu wada naysan yahay shaqada socota waxaan ugu dambeyntii shacabiga Soomaaliland ugu bushaareynaynaa sidii saaxiibadayga horeeya ay sheegeen in doorashadu maanta ay tahay haysato jidkii saxda ahaa ee lagu talagalay waqtigeeda ay ku dhacso dee urur wal ama codeeyo kastaaba uu diyaar garoobo kaalinta uu ku lahaa ay ka baxday mugdigii iyo madmadowgii ay tahay mid bannaan taala doorashadii maanta
إن شاء الله بإذن الله الكريم أنا كل عدونته صدحي أنا توانك نوفمبر وقت يلوقو شيء شعب الصومال وحن كلام قعدتنا إن يسود عيان أضياش هالشغلة هيا إن إله الشغلة كوجوليو دمانتهم بينافذوا ديو هذا يا أبو سلام تين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.